ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda soomaaliya ayaa markii ugu horreysay baaq nabadeed u kala diray xukuumadda somalilan iyo sidoo kale maamulka puntland, kaasoo ciidamadoodu dirir ku kala dhex martay jiidaha hore ay wadaagaan labada dal ee tukaraaqa, isaguna sidoo kale ugu baaqay in nabadda iyo geeska afrikaba muhiim u tahay xasiloonnidaasi, sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay xukuumadda somalilan inay tahay dal nabad jecel. isagoo amuurahaasi ka hadlayna waxa uu inaan baaq u diro dhinacyada Somaliland iyo Puntland in ay nabad ku xalliyaan wixii khilaafa iyo faraq ah ee u dhexeeya bil Rabadaan baa lagu jiraa, bil cibaada lagu jiraa. Looma baahna in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, looma baahna in dhiig dad muslimaha la daadiyo. Maanta waayo arag baynu 20 sano u nahay dhibaatada uu dagaal leeyahay, in wiil ku dhinto mooyaane wax uu kordhiya aanay jirin, cidna aanay ku macaashin. Soomaaliya way kala adkaan lahayd 20 sanadood dagaal waxaa la ogaaday inaan lagu kala adkaan karin. Walaalayaalow, wixii nabad lagu helayo ha la iska daayo in dagaal iyo cunfi lagu raadiyo. Waxaa kaloo aan dhinacyada u soo jeedinayaa in hadallada xanafta leh nac abuurka ah kala dilaya dadka Soomaaliyeed ee tol iyo xididka ahba la iska daayo, laga waantoobo. Soomaaliya waa wada gob, waa dad wanaagsan, waa dad muslima oo sharfan. Qur-aankeena kariimka ah baa sheegay walakad karamna bani aadama, waa dad karaamaysan weeye. Marka karaamada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo nabad jacaylka aynagu ka duuleyna odayaasha Soomaaliyeed iyo duqida isamada salaadiinta, ha loo kaco nabadda, nabadgelyaha lagu xaliyo wixii dhibaatada jira. Waa mahadsantihiin. Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.